بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحصل يا دمان أرض شرفت له لانكويج كولج قيبتي سو قرآنك دمان توان السلام يا نوام علي محمود أو يدين دوانا بإذن الله الباري كتاب كان هجادة أما بوغن هجادة أو ينوغو طلق اللي أردد باللوغة إن شاء الله تعالى. marka biidni ilaahil kariim cashar ku wayno bilaabanaya maanta dhammaan ardayda waxaa looga baahan yahay laba arrimood oo ah sheegan ay dhiganayaan inay daacad yihiin oo jecel yihiin kuna dadaalaan oo juhdi iyo maaragtay karti iyo awood ay geliyaan. Labada arrimood ayaa laydinka baahan yahay biidnillaah. Waxaad samayn doontaan marka insha allah casharka waan idiin akhrigayaa xuruuftii oo alif ka bilaabanaysa biidnillaah. Marka casharka lagu akhriyo adigu waa dhegaysanaysaa, markaad dhegaysato aad si fiican u dhegaysato, yaa buuggana waa lagu soo diri doonaa insha allah. Buuggan laga dhigayo higaada waa lagu soo diri doonaa. Marka buuggu wuxuu leeyahay qaybta sare waxaa ku qoran casharkii lagu dhigayey, qaybta hoosena way kuu bannaan tahay. Marka qaybta kuu bannaan waxaa la rabaa inaad adigu kusoo feegarto, kusoo qorto cashirkaas, ood farta si fiican intaad u eegato aada dejiso fartaada biidnillaah. Saasaa lagaaga baahan yahay. Marka insha allahu tacaala kusoo dhowaada darsigeenna ugu horeeya biidnillaahi tacaala. Addarsu alawal, cashirka ugu horeeya, alxuruufu alhijaa'iya, waa xuruufta alif ba'taada, xurufta hijaayiga weeyaan casharka ugu horeeya oo weliba la dhammaystiri maayo. Inta halkaa kuugu qoran ayuunbaa la dhigi doonaa biidnillaah. Marka dhawaqa iyo qoraalka labadaba ardayo waa inaad fahantaa biidnillaahi tacaala. Alif, alif yaad odhanaysa, alif baa baa taa تا تا ثا ثا حرف كا مركة كودا واقسان عرب كا قيب تي سهرة انت يارا في رد هرة الكا سارة في دو ضي يتاقو قبانيسا نيف نوادو يليسا عرب كا انت يارا قو هرسا في دا ياد الكا قيب تي هذا سارة كو قبانيسا مركة دينا ثا بكون غنيا وينا ساقو دو واقضا sa iyaanu kaa noqonaysa dad badan ay u isticmaalaan. Marka carabka waad soo yar saaraysaa biidnillaah, thaa buu noqonayaa insha allahu tacaala. Saa usoo akhriya, jiim jiim jiim. Xarafkaas jiim waa inaada neef u yeelin, barax tir yuuna kaa noqonin jiim sida dadka qaarkii u akhriyaan. Marka jiim baad odhanaysaa, jiim xoog u yeel, jiim. ح ح ح خ خ خ مر لبعض انصاع يرد المرو. ألف با تا ثا جيم ح خ. maanta waxaad qaadanaysaan cashirkaas oo ah toddoba xaraf biidnillaah. Marka toddobada xaraf dhawaqooda iyo qoraalkooda ayaa lagaa rabaa. Halkaas waad ku dul qoraysaa biidnillaah, halkaas alifkaas intaa suura suurada waad ku dul qoraysaa. Oo alifkii halkaasaad ku dul qori, baadii halkaa ku dul qor, taadii halkaasaad ku qoraysaa, thaadii halkaasaad ku qoraysaa, jiimkii waad ku dul qoraysaa, xaadi waad ku dul qoraysaa, hoo waad ku dul qoraysaa. Mar labaad ayaad iyaga dhammaan sidii ugu dul qoraysaa dhammaan. Intaa markaad dhammayso waxaad samaynaysaa safxadda kuu bannaan, laymashaa kuu bannaan, bejka oo dhan waxaa lagaa rabaa toddobada xaraf ee dhigatay mid walba halkaa kusii toosan inaad saa ugu soo feegarto ayaa lagaa rabaa, soona raaciso. Dabcan waxaa lagu sameeyey laba gruub
gruub 10 ka lagu soo diri doonaa aad ka qaadan doonta gruubka kalena adiga jawaabta ku soo celin doona boogaagan umba sawir ka qaadaysa een waxaad idna codkiina wa soo raacinaysa codkii taa sawir ka qaado ya soo diraysa adiga oo aqriya oo xuruufti aqriya oo xaraf walba qalin ama waxa ay tasaadul saaraya ayaa soo aqriyaysa bidnillaahi ta'aala dhammaantiin aad baad mahadsantihiin waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaad soo dadaashaan kuna marka bidnillaahi ta'aala insha allahu ta'aala waxaad samaynaysaan macallimiintu waxay diyaar ku yihiin toddobadii barka subaxnimo laga bilaabo ilaa sagaalka habeenimo laga gaaro intaa macallimiintu way ku joogaan intaas aad adigu casharka haysataa subaxii baa lagu soo diri markii aad adigu diyaariso intaana subaxa dambe ayna gaarin baa lagaa rabaa casharkaas ood soo diyaarisay inaad maaragtay aada macallimiinta usoo gudbiso macallimiintu anigana way noqon karaan macallimiin kalena way noqon karaan marka macallinku wuu ku tijaabinayaa markuu ku tijaabiyo haddii uu maaragtay wada saxsan yahay waa lagu saxayaa hadduu wax kaa qaldan yahayna waxaa kaa qaldan baa kusoo celi lagu odhan doonaa insha allah mar walba wixii lagugu soo celiyo ardayo waa inaad kusoo celiso iskuna daydaa inay maaragtay aad soo saxdo marka bidnillaahi tacaala insha allah saasaynu isku ognahay iyo cashirka kan xiga bidnillaahi tacaala dhammaantiin khayr baan idin rajaynaya waxbarasho wanaagsan insha allahu tacaala waa macalin maxamuud iyo language college qaybtiisa qur-aanka assalaamu calaykum waraxmatullah